cabdullaahi baa layidhaahaa waxaan ka mid ahaa culimadii magaalada iyo dhallinyaradii ka akhrinaysay kutubta 2003 bishii 5 taariikha dalka laga soo bilaabo tan kalena 2011 dhexdeedii laga soo bilaabo culimadii ka akhrinaysay ama dadkii wax ka akhrinayay baan ka mid ahaa taariikhdan markaas waxaa weeye waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a oo markaas waxaa weeyaan 2009 bishii 2 deqintii 5-teedii baa waxaa dhacday aniga oo darsi ku jira oo fadhiya oo akhrinaya kitaabkii aan akhrinayna halka miiska dushiisu hadda yaallaa ayaa waxaa dhacday laba nin ma magacaabayo oo mas-uuliyiinta noo diiday oo dadkii majliska xukumayay ka mid ah koox askarana wata baa aniga darsiga dushiisii wiim soo bax baa la yidhi oo waa lay qaaday gobolkaan tagay maxaa dembi oo galay baan ku yidhi ma waxaan kitaabkan ahayd baan akhrinayay kitaabka laftiisaa dembi ugu jawaabay ninkii waa laysa garanayaa kitaabka inaad akhridaa dembiya ma saasa ahaa bes haddaa waa ku qanacsanahaa midi halkii aniga gobolkaa markaa lay geeyey halkii markaan joogay warqadihii lasoo qaaday iyo markaas waxaa weeyaan wixii markaa dacwadii la keenay iyo booliska wixii loo keenayna raggii u keenay qayb ka mida way fadhiyaanba waxaa dhacday markaa halkii aniga oo markaa joogaa lay qaado ani habaana lay geeyey habaana markii lay geeyey lay wadaysay maxaa samaysa la yidhi kitaabkana akhrinayaa la yidhi kitaabka maxaad u akhrinaysaa la yidhi dee kitaabka ummaddaan u akhrinayay oo maxaad ugu akhriyay oo maya mamnuuc maa loo akhriyaa haa waa mamnuuc taasaad al-shabaab ku tahay intaasaad al-shabaab ku tahay habaana markaas walaalkii sheekh axmed baa ka soo sheekeeyey anigu 12 habeen baa waxaa dhacday waxaan daldalnaa qacanna xaggaasa geed halkaasu igu xidhnaa qacanna waxay igu xidhneyd baabuurka dheer uu sheegayay labada lugoodna way ii laalaadeen saasaan 12 habeen u daldalnaa cishaayga marka la adibana waa laygu xidhayay subaxa marka salaadda subax laga baxana waa layga furayay waanan qaawanaa xaq culimaalla aad baan idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan daafaa dunida soomaali baan la hadlayaa qaar baa waxay u bixiyeen soomaali maxamed laakiin soomaali maxamed ma ahe meel ay ka soo galaan bay raadinayaan markay soomaali maxamed leeyi ilaa shalayto waxaa baraha bulshada haystay kontraga cusub oo jahwareer badani ka muuqday gudihiisa markaad eegto kontrol waxa weeyaan kontraga dadka wata qandaraaska ay soo qaateen sida ay u shilayaan markaad intaba eegto waxaa ka muuqday khalkhal fara badan baa ka muuqday hadalladooda isburinayay waxay ahaayeen dadkaa dibiina oo been sheegaya oo ilaahay ka dheeraaday oo beenta sidii ay u sheegi lahaayeen dabadeetana ilaahay ku fashiliyey mar qura aadaaeeg walaalayaal soomaali baynu nahay ma diideyno inaynu soomaali nahay good iyaguna waa soomaali soomaaliyoobay oo uma diideyno soomaalinimadeed laakiin waxaa la yaab leh waxa ay dowladi qabatay ama ay haysato waxa dadka gaari ay uga dhigayaan wax soomaalida lagu samaynayo oo iyagu ay soomaalida ka difaacayaan bal hadda u fiirsada waa wax soomaalida lagu samaynayo oo iyaguna ay yihiin gidaarkii soomaalida difaacayay waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u la yaabla gaadhsiiya inamadii qaylinayay iyo islaamihii baroorinayay barnaamijka si ay xaqiiqo dhaba u ogaadaan bal waxaynu eegaynaa inay islaamnimadu qabato kolley soomaalinimadii way qaban weyday inay islaamnimadu qabato iyo in caqliga wanaagsani qabto iyo in waxa weeyaan dadkan ay isleeyihiin iska horgeeya soomaalidan ay isleeyihiin kiciya oo been iyo boorbagaanda ku iswada gaarsiiya all of you iswada gaarsiiya cabdi kitaab baa loo diiday cabdi waxaa loo diiday diintii cabdi gaala haysato sanku dhiig ka keenayo waxaanu arkayni iyadoo laba askari ay dabaqa sare ay waxa weeyaan ka soo tuureen waxay lugaha isaga saareen dabadeetana sidan ay u galeen sankuu dhiig ka keenay sidan kaluu sameeyey bal hadda waxaa dhegaysta ilaah baan idinku dheeriya bal hadda soomaaliya warkaa dhegaysta
si wacan bal hadda u arka bal haddaas wada gaadhsiiya cabdi kitaabka muxuu ka aaminsanaa markii uu waxa weeye xorta ahaa intii uu xorta ahaa kitaabkan maanta loo leeyahay islaamnimo iyo gaala haysata iyo sidan uu yahay kitaabka muxuu ka aaminsanaa mise muxuu ku sameeyey dadkii culimmada ahaa iyo kuwii diinta yaqaanay iyo dhaqankii uu ku soo kordhiyey deegaanka intii uu joogay bal culimmadii iminka jeelka laga soo daayey bal eega culimmadii maanta jeelka laga soo daayey ee cabdi xarigiisa uu nasriga u noqday ayaa inooga warramaya cabdi wixii uu diinta islaamka halkuu ka taagnaa iyo siduu ahaa iyo noocuu ahaa qof islaamnimo loogu hiilin karo bal inuu yahay soomaalinimoyada halkaasaynu dhignay soomaalinimo waxaynu dhignay halkaa oo waynu aragnay waxaynu aragnay dadkii soomaalinimada ugu hiilinayey inay ka bilaabeen soomaalinimadii dhoon dhoon reer hebel dhoon reer hebel reer hebel kale dhoon tan kale soomaalinimada iyada halkaa inoo dhiga marka waa ereyga soomaalinimada bal islaamnimada aynu eegayna iyada laftigeeda islaamnimo ma loogu hiilin karaa ma loogu kici karaa ma lagula waxa weeyaan dhaqmi karaa waa kana kitaabka inaad akhridaa dembiya masaas ahaa bes haddaa waan ku qanacsanahani halkii aniga gobolkaa markaa la geeyey halkii markaan joogay warqadihii lasoo qaaday iyo markaas waxaa weeyaan wixii markaa dacwadii la keenay iyo booliska wixii loo keenayna raggii u keenay qeyb ka mida way qiyaanba waxaa dhacday markaa halkii aniga oo markaa joogaa lay qaado ani habaana lay geeyey habaana markii lay geeyey lay wadaysee maxaa samaysa la yidhi kitaabkana akhriyayaa layidhi kitaabka maxaad u akhriyaysaa la yidhi dee kitaabka ummaddaan u akhriyayay oo maxaad ugu akhriyay oo ma mamnuuc baa in loo akhriyaa ha waa mamnuuc taasaabad al-shabaab ku tahay intaasaad al-shabaab ku tahay waa kitaab habaana markaas waa kitaabka imika wiliyikaa anigu 12 habeen baa waxaa dhacday waxaan daldalnaa qacanna xaggaasay geed halkaasay ugu xidhnaa qacanna waxay ugu xidhneyd baabuurka dheeruu sheegayey labada lagoodna way ii laalaadeen saasaan 12 habeen u daldalnaa cishaayga marka la adibana waa laygu xidhayey subaxa marka salaada subax laga baxana waa layga furayey waanan qaawanaa xataa inaad dharkii salaada ku tukada waa laga diiday salaadaadu waa salaa al-shabaab bay laygu yidhahay ma tukan kartid salaadima kuma banaano waa kaa xaaraan waxaa dhacday kuwa maanta inagu le cabdi baa kitaab loo diiday waryaadheen bal caqligiina dib ugu noqda kuwa maanta inagu le kitaab buu soo codsaday oo kitaabkii uu soo codsaday baa loo diiday waxa weeye gaala diintii u diiday wuu caabudi waayey caabudaaddii baa laga hortaagan yahay ee isle soomaalida diin ku kiciya hadda bal waxaad ogaataan ilaahay baan idinku dhaariyey isagu markii uu joogay ma ogolaa kitaabka isagu kitaab ma ogolaa bal isweydiiya kitaabka ma diiday mise wuu jeclaa oo ma u hiilin jiray oo muslim ma ahaaba saxa wax islaamnimo maanta loogu soo gaban karo oo loodhan kara cabdi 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 dhinac walba way kasoo baroorteen meel aanay kasoo barooranii ma jirto gaadhsiiya bal ciyaalka la qalday ee lacagta qaatay ee ku barooranaya maanta markay sheeke kale waayeen xalay wallaahi sidaan u yaabay inaanan weligay u yaabin weligay weligay wax la mida ma arag caqli xumadood kaarto fiican baan maalin dhaweyta u dhiga waxaan ku yidhi waxba diintaa kusoo gabanina ninkana diinta dhinacna kuma lahayn soomaalinimadana ha kusoo gabanina waxba soomaalinimada dhinacna kuma lahayn hadda bal eega waataan u dhigay anigu aan islaaha qaataan bal dadku inay caab ilaa caqli yihiin wax yar baan idin tusaya ninkii lahaa anigu itoobiyaan baanahay itoobiyaanimadaanu ku faanaynaa dadka halkaa jooga yayna soo doonanin ayay maanta doonayaan inay yahaan soomaaliye dhinaca beebka waan iska xidho waxaan idhi war ninkaasi nin soomaalinimo shaqo kule oo loogu doodi kara maaha waa kow waxay la soo baxeen beebkii diinta waxay yidhahdeen waa islaam oo kitaab baa loo diidi oo kitaabkiibaa caynkan kitaabkana wuxuu ku sameeyey waa tan kitaabkana wixii uu ku sameeyey iyo dembigii uu ka galay iyaduna waa tan anigu markaa qorsho fiican baan u keenay soomaalinimadan iyo calaacalkan iyo waxaan iska daaya baan ku yidhi waxaad tidhaahdaa ninkii wuu xanuunsanayaa un ninkii wuu shubmay cunto wuxuu cunay ee aanu aqoonoo dhanaan calooshaa xanuuntay gebigiisiiba waa finish intaa ku celceliya waxaa laga yaabaa in soomaalidu is tidhaahdo wallaahi billaah ninkaa farmaashaysan wuxuunu qabta h
adeeg oo xagga kale naxariiska muujisada bil aadantinimo ma aha dembi inaanu lahayn, ma aha inuu Soomaali yahay, ma aha inuu Islaam yahay, intaa midna looguma dacwoon karo. Laakiin inuu xanuunsanayo malaha maybe dadku qaar badan baa naxariis gelin lahaa. Caqliga ay xalayta keeneen wuxuu ahaa ee ay la yimaadeen dadkiina ee oramada u hiilinaya, haddana Soomaalida sheeganayo miyay weelan tihiin oromo maanta? Hadday ninkii halyeyga ahaa bay ku leeyihin, ninkii halyeyga ahaa ee ogeedii ee reer Cabdulle ee madaxda ahaa ee dalka wuxuu soo qabtay oromo maanta hadday qaadatay oo qun yar oo dhib yar a kaga hadhaan oo weliba aada nagu wiirsataan oo meelaha wax ka tirtiraadaan, waxaad ogaateen berina waxay qaadanaysaa kan reer Isaaqee meesha jooga, saa dambana waxay qaadanaysaa mid ewiye ah, saa kunna waxay qaadanaysaa mid kaloo dira, ee maalinta ku xigtana waxay qaadanaysaa mid kaloo Soomaali kala. Dabadeetana annana saasaanu idinku qoslinay. Hadeega iyagii baa caynkaa la moogtay, waa dooda ay ku doodayaan. Caqli xumadooda waxay isleeyihiin malaha Soomaalida inaad u hanjabtaan marna tilaahdaan dhown reer rebel. Caqliga halkaa galay baa dadku kusoo jeesanaya. Hadaba leega dadku wuxuu kusoo jeesanayaa bay isleeyihiin caqliga halkaa la galay. Ilaahay caqliga biyidinkagashu war wuxuu caqli xumaa. Kaarta kale oo qurux badan oo tan ka duwan way weeye. Caddayn baan idiinayaa hadaba maanta. Cabdi Ilaahay oo diinta caayaya, diinta ta Islaamka aynu caabudayna, la leeyahay kaalaya oo kitaab baa loo diiday, la leeyahay isagoo caayaya oo ninkii caayay intuu la caayay isaguna darajo ku siiyey oo abaalmarin weliba guddoonsiiyey oo yidhi wuxuu qaatay maanta ninkani waddadii ugu saxsanayd. Adeega ku dhiiri gelinaya ayaan idiinayaa, ninkan sheekha baana afkiisa idinka sheegaya, anigu waxaan samaynaya maaha. Ninkan sheekha ayaa afkiisa idinka sheegaya. Haddaba Islaamnimo ma ugu hiilinaysaan? Waa su'aale. Islaamnimo ma ugu hiilinaysaan? Dembi aad ugu hiilisaan oo wada idin furani ma jirtaa? Waa kow dowladdiisi baa haysata, waa laba waxa la sheegaya waa been abuur, aan xabadi ka jirin, ma dhiman, xabad ma qabo, waa sidiisii aniga xaqiijiyey. Iminka saacadda aan idinla hadlayo ilaa xalay baan wareysanayay, waxaan xaqiijiyey inaanu dhimanin, inaanu xanuunsanaynin, inuu tabnigiisii yahay maxkamadna sugayo. Adeeg maxkamadna sugayo, weliba maxkamadiisu ay noqonayso maxkamad heer caalamiya ee aanay ahayn maxkamaddii ee Itoobiya keliya ku koobnayd. Waxaa soo codsaday maxkamadda cadambiyada dagaalka caalamiga, waxaa soo codsaday hay-adda xuquuqul insaanku inay dembigiisa isagana isdifaacu ogolaadaan, dembiyadii uu dadka ka galay oo dhan oo kaydsana ay soo hordhigaan maxkamadaha. Maanta hadaba Soomaaliyeeg inaan yaroo lacag qaatay, shilimaad yaryar qaatay, oo calamaan yaryar iyo garamaan yaryar soo buufsaday, Soomaaliyeeg oromaa sidan, oromaa tan kale, oromaa cayn, bal caqli xumadiisa oromo wuxuu ku sheegayaa Axmed Shide ayuu oromo ku sheegayaa, dadkiisiina wuxuu ku leeyahay ii hiiliya oo Soomaalinimo igu kaca. Marka hadday oromoba qaadatay Axmed Shidena oromo yahay, dee oromada maxaad codsi kaga doonaysaa? Ilaan oromadii baanu ka midnahay, ilaan Soomaalidana waa oromadii aad sheegaysay, maxaad codsi kaga doonaysaa ee ay kugu kacayaan? Kii ugu caqliga wacnaa xalay wuxuu yidhi, kii ugu caqliga wacnaa xalayta wuxuu yidhi, intii reerkiisa ahay usoo duceeyay, intii reerkiisa ahay ninkii go waa socday kaasi waayna deeyay, intii reerkiisa ahay usoo duceeyay buu yidhi. Ninkii ugu caqliga wacnaa baa, waayo wuxuu garanayay inaanay dhinacna taallo u dhigan, Soomaalinimo inaanay taallo u dhigan, nidaam wanaagsan inaanay taallo u dhigan, caqliyad fiican iyo maskax inaanay taallo u dhigan. Dabeetana wuxuu siiyey intaad Soomaalida kale isku ceebayn lahayd ee aada hadalkaaga tegi lahaa, haatan intii reerkiisa ah u bari, war intii reerkiisa ahay fadlan ninkaasi socoye usoo duceeye, waa sheekada ilaa xalay socotay. Hadaba bal waxaynu eegaynaa Cabdi Ilaahay iyo raggii uu dalacsiiyey ee ku dalacsiiyey inay diinta caayeen isagoo weliba sacabka u garaacaya. Ninkan sheekhaa baa inaga waramaya. Gacmahaas way googo'een, marar beentaaday kaadeen, dabadeed waxaa dhacday inuu jirkaygii oo dhan uu marka qallafay oo nisaayi kari waayey oon welibaatana biyaha ku qabsan kari waaye, gacanta oo ku isjiirsan kari waaye. Sidaa markaa 12 habeen ah shargaray gaarsiiya kuwii lahaa islaam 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 islaam
ma dab laygu dhajiyo qor dab intaa leh hadda halka hadii laga qaado maxayna arqaabada muxuu ahaa khabiiskayga dabkii sidoo madow yahay qor dab intaa leh oo si a laygu dhajiyey oo ilaa intuu dabkii ka baktiyayo dheecaanka jirkaygu ka baktiyayay lagu sugayo lagu hayay ya dabadeedna sidii laygu qaado laygeeyey markaas waxaa weya meesha dhexe halkii markii laygeeyeyna yuusuf jalaal markaas waxaa weya waa isku nimid sideedaad baan bilo badan ku wada jirayna sideedaad meesha ciqaabtaan baan bilo balaan ku wada jiraynay iyo muddo aad u dheer waxaanan ahaa dhalinyaradii xagga laga qaaday maalinkaas waan badnayne waxay ahayd markaas waxa weeyaan ninkii ugu horreeya waxaan ahaa meesha caqabadaa la geeyey baan ahaa habeenkii shan nin baa la ii diyaariyey saddexaad baan iyo lay geeyey habeenkii ugu horreysa shantii nin shan waxay wataan midi baxarsaaf jeexo intaa leeg buu wataa midi wuxuu wataa tumbadan caaggii adadagee qallafsan intaa leeg midi bakoorad buu wataa kun waxbay kala wataan markuu midi daalo mid kalaasoo kacay waana keligayo xataa cid garaaca iga nasiso markii lagaga daalo loo tallaabo ma joogin habeenadaas waxaa dhacday markuu midi daalo mid kalaasoo kacay dabadeedna kaasaa haddana daali ka saddexaad ba haddana daali ka afraad ba haddana daali ka shanaad ba haddana daali habeenkiioo dhan intaa miir doorsoomay yaa waxaa dhacday jeerhana farbadooda biyaano meeshan way yaallaan waa lagu shubaya waana qaawanahay sheekhubeenbusheegaya meesha saa lagu dhufto laba jeerna way dilaacaysaa qac sheekhu been buu sheegaya soo maa ya sheekhu been buu sheegaya soo maa sheekhu been buu sheegaya ciyaalka yaryar ee lacagta qaatayna run bay sheegayaan soo maa kuwa maalina idinkula wuu dhintay maalina idinkula caloosha xanuunaysa maalina le hooyadii baa soo hadashay maalina le soomaaliya ka kaca been bay run bay sheegayaan soo maa sheekhanina been buu sheegaya wuxuu yidhi sheekhu waan qaawanaa waan qaawanaa buu yidhi maryaha waa layga dhigay ool biyaa laygu sugi jiray buu yidhi kana wuxuu leeyahay sankan dhiig ka keenayo sanka inta laysaga kay saaray lugta dee waa raganimo taasi taasi waa raganimo dhirbaaxa lagu dhuftay sankaa dhiig laga keenay waa la yaro dhabanaaniyey waa raganimo laakiin nin la qaawiyey oo maryihii laga dhigay oo waxa weeye sidaa loo galay adeer mid ka xuni ma jirto haddaba li dhegaysta mid ka xuni ma jirto ninka maanta leh haddaba waa la bahdilay dhirbaaxaa lagu dhuftay ee tan kalea lagu sameeyey isagu wuxuu samayn jiray ma ogyahay horta isagu bilaa caqliga waxaa ku hadlayaa wuxuu samayn jiray ma og yahay waa su-aal mudan in laisweydiiy cabdiilay ninka kitaabka qur-aanka ah ku sheegay yidhi waxaweeye waxaani wax maaha meesha looga baahan yahay naga tuura ee ninkii siday ee dadka u dhigayeena intuu xidhay qaawiyey ee saf u soo geliyey toban nin oo waxay doonaan ku sameeya weliba sheekhu wuu sii sheegi doonaa idinku ha ka daalina u sheergareeya gaadhsiiya inamada islaamnimo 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 ku barooranaya iyo islaamaha dadka isle ku qalda oohin inankaygii inankaygii waan arkayayo laba nin oo oramaha oo saraakiila ayaa ka soo dejiyey dabaqa saddexaad dabadeetana dhexda markuu marayey ayaa laysaga saara dabadeetana dhulkuu ku dhaca dabadeetana sankaa dhiig ka yimi bal beenta intaa leeg ilaahma idinku dheeriya eega jeel waa taqaanaan soomaaliya jeel ma dad cawaana baa tiin dadka loo sheekaynayaa ma dad reer miyiyo cawaan oo sida ogaadeenka ay ku xidhanba ilaahmaan idinku dheeriya jeelka qofka fisitarka ah ee doonaya inuu qof soo booqdo ama cunto usoo qaadaa gudaha miyuu iska galaa wuxuu socdaa malaha ilaa intuu qofku joogo halkuu hurdo qofku malaha saasuu isaga socdaa wuxuu u tagaa wuu soo salaamaa dabadeetana wuxuu ku yidhahdaa halkanaad seexataa ha oo gurigana degantahay ha oo uu soo warwareystaa soo maa taasaa laydinka dhaadhicinaya miya jeelku ayaa ma gaara oo lasoo booqda buu leeyahay qofka marka qofka lasoo booqanayana ma dhaafo qofka soo booqanaya xafiiska hore ma dhaafo iyo iridda hore caqligal ma aha qof shiciba ilaahay uu aabihii daayo muu ahaada xaaskiisii ayaa intuu galo gudaha oo xafiiska dhaafo hore u soconayo qolaalka maxaabiista agtooda arkaya xitaa wax caqliga gala maaha wax caqliga gala maaha laakiin dadka waxa laisleeyahay ba lagu sheekeeya idinku eega wuxuu lahaa cabdi markuu dhacayay uu sii dhacayay wuxuu lahaa tolaay tolaay tol oo hadduu tolaay yidhi waa jilicsanaantiisa waa jilicsanaantiisa iyo raganimo daradiisa ay muujinaysaa
hadduu tolay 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 yidhi isagoo la haysto oo waxa weeyaan behdilin oo noocaasa oo wixii uu dadka ku sameeyey laga jarayo, hadduu tolay ku calaacalay inuu nin jileec yahay liita oo markii horeba darajada nacasnimo ku qaatay bay muujinaysa. Soomaalida waxay ku maamaadaa haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwa, haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwa. Haddii nin raga aad tahay oo mar lagu qabto, waxaad geysatay inay aad og tahay maanta tolay baan idhi iyo kitaab baan doontay iyo gaalaay haysata iyo dhib baa la igu sameeyey iyo lugaha laysaga kay saaray iyo oroma waxa weeye igu kibraysay iyo waxaas wax dad anfacaya ma. Sii sheergaray wadaadkaynu si wacan u dhegaysanaynaa, bal wadaadkaynu dhegaysanaynaa waa wax aad loola yaabo, wax aad loola yaabo weye. Waxaynu arkaynaa wax aad loola yaabo, waxaase ka sii la yaab badan oo aan horena idinku sheegay. Saxaafadda Soomaalida bal u fiirsada, saxaafadda Soomaalidu waa adeeg reero gaara u adeegtaa, hadda maba lahaba iyagu, laakiin waa adeeg. Lacag baa la siiyaa, lacag yar marka la siiyo waxa la doonaya bay suuqa soo gelisaa. Waxaad yaro daawataan mid yaroo magaciisa sheegi maayey xalay u ololeynaya oo lahaa Soomaaliye berina ragga hawiyaa la xidxidayaa, oroma xidxidaysaa, wuxuus lahaa hawiye saa ku beer laxawso, saa dambana kuwa dirbaa la xidxidayaa, saasuus lahaa ku beer laxawso dadka. Bal hadalka uu ku hadlayey soo yaro daawada in yar yaro eega waad iska garanaysaan kulley waxba idiin sheegi maayo. Caqliyadda xun ee cilmiyadda gaaban ee halkaa gashay ee sidaa laisleeyahay dad caqli leh oo bini aadana wax uga dhaadhiciya waxay ka dhigan tahay in idinka la ydin caayo, in idinka laga faydo dilaac iyo sidii u yaala sidiina weeyaan sidii baan jirkaygu dilaacsan yahay in badan oo ka mid a habeenkii oo dhan matagaygii iyo dhiigaygii iyo qeecaankaygiiba wuxuu buuxiyey qolkii aan keli oo daf ahaa. Halkaa muddo markaan ku jirayna waxaa dhacday markaa waa layga saaray. Haddana waxaa weeye sideedaadaa saneekeeda saddexaadii inta layga soo wareejiyey. Marka wax la soo koobi karo maaha, laakiin waxaan rabaa inaan shan qodoba ugu muhiimsan oo wixii la samayn jiray aan sheeginka cunumada inta la seexiyo in jeerkaana xaar oo boosoneerada laga soo daray balgaarsiiye ilaah baan idinku dheeriyey kuwa lahaa cabdi ha loo gurmado, meel xun buu jiifaa, dhiikar buu leeyahay, dhiikarkiibaa ku dhacay. Bal ilaah baan idinku dheeriyey gaarsiiye, war islaamnimadu reernimo maaha, qolonnimo maaha islaamnimadu. Islaamnimadu shaar maalin la xidha maaha, soomaalinimadii baa la xidhay, shaar baa laga dhigtay dad ku shaqaystaan. Iminkana waxaa la doonayaa islaamnimada in la xidho shaarka islaamnimada, shaarkii soomaalinimadu markuu shaqayn waayey shaarka islaamnimada iminka calaaca loo dirsanaya. Waa islaamnimo lagu adeeganayo, ma aha islaamnimadii saxda ahayd ee aad garanayseen, waa mid lagu adeeganayo wey. Bal ilaahay baan idinku dheeriyey eega, war shantaa qodob ee uu leeyahay nin kasta oo culimo ah bay u qornayd, dadka kale maaha. Nin kasta oo culimo ah bay u qornayd in shantaa qodob la mariyo. Bal hadda eega isgaarsiiye, kala qaad oo loogu shubo oo xataa iskuma qaban kartid la yidhaaho markaas waxaa kow ka ahay inta la qaawiyo oo la diido xataa inuu cawradiisa asturo in haddana markaas waxaa weeyaan habeen barkii koox inta fiilo la soo geliyo markaas waxaa weeyaan biyo lagu shubo markaas waxaa weeyaan baxarsaaf iyo bakoorada iyo markaas waxaa weeyaan tumbooyin caaga laga dhaco oo jirkiisu googo markaasaa jirkaas intuu dhiig isku dalsamay baa markaas waxaa weeyaan ay dhiiggiisa ugu wada hooray lugahayga ilaa hadda in yar ma taagnaan karo intaa hadda aan taagana waan daalayaa. Hawshaas marka taasa laba ka ahayd, saddex waxa ka ahaa in ninka culimada ah waxa keliya hooyadii aabihii diintiisa nasabkiisa dhalashadiisa inta lay lacaayo waxaanu joogay habeen dhaqanku sidii nin diintu caay hal mar halkaasi waxaanu dhegaysta sheer gareeya fadlan inamadii diinta ku soo gebanayey ee lahaa diin islaam, ninku waa islaam, kitaab buu soo qaatay, waa loo diiday, waa laga hor istaagay.
ilaahay baan idinku dhaariya gaarsiiya. Hadday damiir iyo caqli iyo uus midina ku jiro, ummadda lama soo hor fadhiisan doonaan. Cabdi baa islaam ahaa, cabdi baa islaamnimo loogu hiilinayaa, cabdi baa soomaali ahaa, cabdi baa soomaalinimo loogu hiilinayaa. Kitaab baa loo diiday, gaalaa haysata, intaa midna lama soo hor fadhiisan doonaan. Way ka qajilayaan, way ka qajilayaan, run baan idiin sheegay, way ka qajilayaan haddii ay arkaan xaqiiqda dhabta. Talo moogiin, dee waa nimo lacag qaatay oo nin lacag qaatay islaamnimo ma u joojinaya. Damiirkiisii dhammaa ayuu wuxuu siistay inuu qof waxa weeyaan wax ka sheego been iyo run tay doontaba ha noqotee uu yidhaahdo Soomaaliyeeg maalin walba Soomaaliyeeg sidaas sidaa. Sir yar baan idiin sheegaya, sir yar oo xalay ka fakatay baan idiin sheegaya. Xalay waxaad arkayseen kacdoon cusub iyo dhiig cusub iyo rag cusub oo aynaan ku aqoonin inay sheekadan yidhaahdeen cabdi cabdi ha loo kaco oo lasoo boorka laga soo jafay. Magacyadooda ma tirinayo, laakiin cid walba way lahaayeen. Aniga waa laygu soo daray gruubka, been idiin sheegi maayo wallaahi. Gruub dhalinyaro ah oo dadka meelaha ka qaylqayliyaaba la soo ururiyey, waa la isu keenay. Raggii ururinayay waxay ahaayeen ragga garamaanta samaystay lahaa. Waxaanu kasoo mudaharaadnay Mareykan, Ingiriiska, waxa weeye Yurub buu ka dhacayaa mudaharaado. Afar qof intay meel isugu keenaan lahaayeen mudaharaadkii weynee, kii weynaa ka warrama. Gruub noocaasoo dhalinyaro dhowr iyo labaatan ka kooban ayay isugu keeneen qol yaro Facebook. Dabadeedna waxaa lasoo dhex dhigay hadalba ma jiraba, aynu dood sidaa u galnaba ma jirtaba, aynu halkaa marnaba ma jirtaba, waxaani ma saxba ma qalad baa ma jirtaba. Waxaa lasoo dhex dhigay keliya hebelow waxa weeyaan lacagta waa lasoo dirayaa adeega, waa inta lacagta waa lasoo dirayaa. Kow, waxaa la doonayaa in dadka qof kale oo wax kale ka hadla la waayo. Kow, Soomaali wax kale ka hadla in la waayo horta muddo dhowr bilooda intuu cabdi xidhan yahay ayaa horta la doonaya. Waa kow, waa qodobaday soo hordhigayeen ciyaalka, qodobaday caruurta soo hordhigayeen wey. Nin qaata, nin diida, mid yidhaahda maxaynu samaynaa, mid oo ka yidhaahda, mid luuqa lagula soo hadlay, mid wax waliba yidhaahda Soomaali baynu nahay innaga, waxa weeye Soomaali isu ah, waxba oromayno ma tarayso, innagu waynaynu Soomaalinimadeena walaal isugu hiilino. Waa intaa inta laysku leeyahay, waa intaa. Lama laha qofkan aynu hiilinaynaa Soomaali maya, waa kow. Qofkan aynu hiilinaynaa Muslim maaha, waa labo. Oo haddaynu hiilino oo qaylino oo bacbacbaca nidhaahno maanta maxaynu u qaban karnaa, laysmaba weydiinayaba. Markiiba meesha waxaan ka fahmay keliya in saxaafadda Soomaalidu xitaa sidaa u boorgaraamsan tahay. Saxaafaddu waayo waxay soo hadal qaadayeen b b c, markay warka b b c-du soo daysay iminka Universal marka laga soo daayo, dhammaantiinba life soo wada gala, eg dhammaantiinba life soo wada gala. Buunbuuniya ka hadla dadka kiciya sidan dhaha, waa ereyadii iyo aaraahdii ay isku lahaayeen. Bal waxaan idiin soo dhigayaa dad been moodaysaan codadkii oo toosaban haya, codadkoodii iyo qoraalladoodii iyo wixii ay sameynayeen babartaasaan soo dhigayaa. Ninkaw doonaba ha noqdo, bal haddaba shaqan in laga soo shaqeeyey oo islaantan maalin walba la wareysanayo laleeyahay ka waran iyadoo aan u teginba. Waan galay qolka, qolka waan galayo waa la dhex dilay, waa lagu dilay qolka gudihiisa lagu dilay. Sheekada la samaynayo halkaasaad caqligiina iyo cilmigiina iyo garashadiina wax walba aad ku garan kartaan. Bal haddaba shiikh aynu sii soconaynaa. Shiikhu wuxuu inooga sheekaynayaa cabdi iley oo intuu dhalinyaro soo ururiyey culimadii kula diinta caaya. Ninka shiikha baa lagu leeyahay lasoo xidhay, wadaad baa tahay soo ma aha, waxbaad dhigi jirtay soo ma aha, diin baad ku gabanaysaa soo ma aha, iminka diinta cay. Hadda cay diinta, haddaad diinta caydo waa ku cafiyeynaa, waa ku sii deynaynaa. Baleega, haddaad diinta caydo waa lagu cafinayaa, waa lagu sii deynaya. Nin baa caayay diinta, sacabkaa loo garaacay bi war wuu badbaaday, wuuba xagguu ka badbaaday. Bal ilaahay baan idinku dheeriyay Soomaaliyeey, waxa laydinku sheekaynayo iyo damiirkiina sida loo dilayo ee caqligiina loo caayayo ee qaar badan oo idinka mid ay ugu nacamlaynayaan ama ay u arkaanba inay sax tahay waxani, ay u arkaanba inay waxani sax tahay. Haddaa caqli leediin maanta waa ka jeesan laydin waxa ay ku sheekaynayaan. Uf baa odhan laydin, sankaa ka qabsan laydin. Sheer garay todoba jeer baa loo sacbeeyey, todoba jeer baa loo sacbeeyey. Waxaa ninka uu saxsan yahayo waa nin isa nasabkiisa
dhalashadiisa intabay lacaay waxaanu joogay habeen dhaqanku sidii u bedelmay nin diintu caayay hal mar toddoba jeer baa loo sacbeeyey toddoba jeer baa loo sacbeeyey waxaa ninka uu saxsan yahayo waa nin isasaxay oo markaas waxaa weeyaan fikirkii khaldanaa al-shabaabnimada ka toobad keenay yacni al-shabaabnimo waa in diinta iyo muqadasaadka la ilaaliyo haddii taa la ilaaliyo waa al-shabaabnimo halkaasay taagnayd waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka dhacayay iyo mushkilaadka dhacayay waxaa ka mid ahaa ee meesha ka dhacayay in sidaa ay walaalahayba soo sheegeen qofka in layska xukumo ani maalinkii lay keenay maxkamadda muddo ama halkaa iska jooga lay keenay waxay ku dhaafay nimankii majliska dadkii majliska u talinayay ee diintan hoggaaminaynaa lahaa ma magacaabaye baa igu dhaartay oo kitaab qur-aana gacanta saaray oo iyo ninkan waa al-shabaab maxaad ku caddaynaysay markii la yidhina waxay yidhaaheen waxaanu ku caddaynaynaa ninkan waxaan soo qabannay isagoo dab waxu akhrinaya ilaahay baynu ku dhaariya fiiriya haddaana xataa wax ka tegin waxay ku dareen mawliidkuu diidayay kitaabku aan ka leeyana xataa low hadday noqon lahayd dhibba ma lahaateen mawliid maba ahayn bee kitaab usuulfiqiyo way garanayaa sheekh xasaniye mudakiratun fii usuulfiqi baa la yidhaha shanqiidi baa iskale cid waliba way garan halkan u dul yaallaa hadda kitaabkaasaan akhriyayay iyagaa laygu dhaartay marka waxaan warkayga ku soo koobayaa ninka culimada korantaa laga sheekayn jiray in laysu qabto xiniyaha laga qaban jiray in badanoo halka fadhido hadda xiniyaha qaybla ama markaas xadhadla ama labadabala waan garanayaa in badan in badan baan garanayaa yaa in badanoo waxaan garanayaa inda beeshay in badanoo waxaan garanayaa markaas waxaa weeyaan siday u matagayeen ay dilaacday intaasi oo markaas waxaa weya sida wax lagu dhufanayay waxaan ku soo koobayaa laakiin ha la ogaado maanta xukuumadda iyo waayahay soomaali maxamed ilmo caqli yar anigu run baan idiin sheegayaa ilmo caqli yar oo anigu run baan idiin sheegaya ama qabiil u orda ama wax kale u orda ama diin ku soo gabada ama waxaad doontaan ba isku daya waxaad doontaan ee kaleba isku daya qofkii caqli leh iyo garasho lagama dhaadhicin karo waxyaabaha aada la wareegaysaan cabdi baa dhintay imise haliyey baa dhintay imise haliyey oo soomaaliya lahayd ayaa dhintay cabdi kudaafad buu ahaa qurun buu ahaa qof aan jirin buu ahaa ninka dumarka naasaha ka jari jiray buu ahaa wax kale iska daa wax kale iska daa cabdi baa dhintay waa farxad bulshada soomaaliyeed ay tahay inay isugu hambalyeyso haddiiba ay dhacdo inuu dhinto laakiin ma wacna xaqiiqda markaynu sheegayno inuu dhinto ma wacna ee waxaa wacan inuu dhibtii uu adduunyada dad badan ku tusay arko inuu arkaa fiican dhibtii uu dadka adduunyada ku tusay inuu arko ayaa fiican oo uu nolosha ku silco oo uu ku baaboo oo uu ku noqdo halkii uu ka yimi bini-aadamka ciid baa laga soo abuuray ciiddii baa isu bedeshay caynkan jir buu yeeshay sidanuu noqday inuu qolfooftii ku noqdo ayaa fiican dhiig baa ka yimi sankuu ka daatay sidanay u dhacday laba nin oromaa baa isaga saaray tan baa timi meeshu waa xaggee meesha uu ku xidhan yahay waa jeel dowladda etoobiya leh ciidamada etoobiya ay jeeshaabaa maamula oromada maxaa keenay meesha bal caqliga laydinku sheekaynaya eeg ma wuxuu ku xidhan yahay xaafad oromo leedahay xaafad oromo leedahay miyuu ku xidhan yahay oo wuxuu gaar ugu xidhan yahay oromo bal ka jawaaba waxaan qabaa kuwa u mudaharaadaya inay ilaahay dembi ka galeen soomaalidana dembi ka galeen dadkaa culimada leh ee caamada leh ee masaakiinta leh ee nooc walba leh ee uu dhibayna ay dembi ka galeen intaba dembi bay ka galeen iskaba daabaysa siday wax u wadaane idinku caqliga markaad leediina wax kala garanaysaan sida ay wax u wadaan baa xitaa qaldan maray dhoon reer hebel yidhaahdaan iyagoo haddana danka leh dhoon reer hebel iyo heblaayo haddana kuugu soo beero la xawsadaan berri bay adna inankaaga la qaadanaya berri ayaa adna inankaaga la qaadanaya de inankaygu hadduu qaldamo ha la qaato raalli baan ka ah hadduu dembiile yahay oo diinta gef ka galay oo soomaalida gef ka galay oo cid walba gef ka galay ha la qaato mooye ha la cuno mooye ha la baabiye muxuu kuu tiray kitaab buu cabdi soo codsaday kitaabkii waa loo diiday waa kan madax ra-iisul wasaaraha etoobiya markuu maraykanka ka khudbadeynayey ee uu dadka soomaaliyeed iyo bulshada kale ee etoobiyaanka ee khudbadda u jeedinayay
hadalkiisii dib ugu noqda. Cabdi Ilaahay weli taa lagama hayo, weli cabdi Ilaahay taa lagama hayo. Soomaalina uu sheeganaya islaam inuu islaamnimada isagu malaa gaar u leeyahay. Soomaalidu waxay u taqaanaa malaa islaamnimada inay gaar u leedahay. Maanta oramayna leeyihin waa gaalo, ka wax xukumaya waa gaal, ka kaleba waa gaal, ool waa gaalo, kani waa gaal, waxaan odhanay waa gaalo. Waxaad moodaa islaamnimada inay noqotay waxay afka ku bixiyaan iyagu, waxay iyagu afkooda shaambada ku saaraan inay noqotay moodaa. Soomaalinimadiina sidaasoo kale, oo soomaalinimadii waa kuwan kule cabdi axmed shida waa oram, hebel kale waa caynkan, kan labadiiba shaambada ay iyagu bixiyaan oo afka ku bixiyaan bay ka dhigteen. Ma caqliyadaada markaa laga dhaadhicinaya taa? Ra-iisul wasaaraha abbey xafladii uu ku qabtay Maraykanka dadka kula hadlayey arrimuhu ka hadlayey kow markuu islaamka ka hadlayey ee uu yidhi dhexalsugihii amiirka imaaraadka noogu yimaada sababa wuxuu nagu yidhi arrimaha islaamka aanu idinka caawinaynaa wuxuu mashruuca noogu daray waxaanu idiin soo diraynaa dad idin wax idin bara diinta idin bara waxaan ugu jawaabay buu yidhi idinkaa ka tegayba diintii iyo dhaqankii islaamka annaga ha noo soo dirina dadna bara ee annagaa idiin soo dirayna qaar idin bara laakiin waxaa naga caawisaan markisyada masaajidada dhismayaashooda iyo waxyaabaha facilitieska ee fududaynaya in diinta la barto. Hadda eega, haddaba cabdi iyo ninka xidhay ee iminka ra-iisul wasaaraha kee baynu ku sheegi karnaa inuu islaam yahay? Kee baynu ku sheegi karnaa inuu islaam yahay? Ninka dadka ku lahaa diinta ee caaya darajaad ku helaysaan darajo sacabka loogu garaacayo babaabaabac wallaahi hadduu isa saxa wuu isa saxay buu yidhi ninka sheekh ayma been biinoo sheegaya malaa waa kadeeb ya malaha ka yaree waxa weeyaan muxuu ahaa shoobaraha samaynaya ee leh kaca kaca soomaaliya kaca kaasaa malaha run sheegaya ka runta sheegaya malaha waa kaa malaha ogaadeen baa run sheegaya aan caqliba lahayn caqli allaalay caqli ku jira aanu jirin hore loo yaqaanay iminka lasii bartay gebigooduba maran ibira waxa laaliya wax ku jira aanay jirin sheekh baalkii muxuu uga hadli waayay arrintan bal idinku soomaaliya eega waxaan idin tusayaa diintoodu xitaa inay qabyaalo tahay oo siyaasadoodu qabyaalo tahay oo soomaalinimadoodu qabyaalo tahay oo shaqsiyadoodu qabyaalo tahay culimadii soo istaagi jiray markiiba marka wax yare dhacaan ee odhan jiray diintu sidaanay ka qabtaa sheekh umal maalin keliya ma aamusi jirin haddii baraha bulshada inan qaawani soo gasho wuxuu odhan jiray hayaay dhaqankiibaa lasoo weeraray soomaaliyay diintiina ilaashada soomaaliyay diintiina lasoo galay soomaaliyay iska kaca sheekha caayi maayo aflagaadayna maayo waa nin culimaa ishiisa iyo afkiisaba in waxa weeye allah laiska ilaaliyo aad bay wacanta laakiin mid garabaan u haystaa waa gar sheekhow bal dadkii aad baraarujin jirtay faamiligaagii baa maanta caynkan samaynaya waa faamiligaagii diintana si wacan baad u taqaanaa oo waxaa lagugu yidhi reerkaaga ka soo bilow heerkaaga siday kuugu kala dhow yihiin dadku u wacyigeli oo ka soo bilow bal wacyigelintii aad ummadda soomaaliyeed u dhiibi jirtay ee aad odhan jirtay sidan yeela hablaha qaaqaawan oo ka daaya baraha bulshada kuwa bahalka ah oo ka daaya bal fidmada dadkaagu wadaan ka soo yara hadal ha ka soo yara hadal erey ka soo dheh laba erey ka soo dheh haddaanad raalli ka ahayn oo kula soconin oo diintu aanay noqonin adeegsi aad u adeegsato waxa weeye waxa aad siyaasad ahaan u doonayso waan odhan karaa xaqiiqda weeye sababtu ay tahay haddaad wax qaldan aragto inaad ka hadasho way fiicanta laakiin wixii qaldan ee dantaadu ku jirto ha iska socdo ha iska socdo wixii qaldan ee ummadda kale ee fasahaadinaya ama ummadda kale qalad ay samaysana farta ku fiiq waxaa taada hayaay waa la isa soo galay waka bal sheekha u sheergareeya sheekha sheekha in madaraya u sheergareeya sheekhu intaa yaraa ina laarho sheekhu bal cabdi in diin ahaan loogu dhaqaaqi karo diin ahaan in loogu dhaqaaqi karo la odhan karo qof islaama weeyaan sidaa ha la yidhaahdo sidaa kale ha la yidhaahdo bal sheekhu ha inala gar naqsado ha ka soo jawaabay u sheergaray iyo bakoorada iyo markaas waxa weeye tumbadin caaya laba dhaco oo jirkiisu googo markaasaa jirkaas intuu dhiig isku dadsamay baa markaas waxa weeyaanay dhiiggiisa marka ugu wada hooday lugahayga ilaa hadda in yar ma taagnaan karo in yar had intaa hadda aan taagana waan daalayaa hawshaas marka taasaa laba ka ahayd saddex waxa ka ahaa in ninka culimada ah waxa keliya lagu bilaa waxa in hooyadii aabihii
diintiisa nasabkiisa dhalashadiisa inta bay lacaayo waxaanu joogay habeen dhaqanku sidii u bedelmay nin diintu caayo halma 7 jeer baa loo sacbeeyey 7 jeer baa loo sacbeeyey waxaa ninka uu saxsan yahay waa nin isa saxay oo markaas waxaa weeyaan fikirkii khaldanaa ee shabaabnimada ka toobateen yacni shabaabnimadu waa in waa inta muhiimadu waa inta weeyahay haddaba sheekhu inuu ka hadla ma tahay walaalayaal sheekhii farxiyey iskoor ka soo hadli jiray oran jiray waxa weeyaan fasahaad bay wadaa heblaha iyo fasahaad bay wadaa 10 inan iyo 100 inan ee fasahaadka wada ee diinta ku soo gabanaya ee le islaamnima kitaab baa loo diideynin caynkana la sameeyey ee beenkaas abaabulaya waa 10 ka badan haddayna ka yarayn ee lacagta ku shaqaynaya ee ummaddu aragto ee fasahaadinaya iyo saxaafadda ay adeegsanayaan universal waad arkayseen isagaa soo sameeyey waxaan oo dhan BBC waa lamid waxaan oo dhan lacag bay ku shaqeeyaan waxay ka shaqeynayaan waa siday ummaddu u kicin lahaayeen been qurufaad qararac wixii kasta ee loo sheegi kara dadka oo loogu sheego anigu laakiin beejkaygan yar baan isticmaalaa bartaydan yar baan isticmaalaa cidan lacag uma siiso xaqan ka hadla walaal shiikh ha noqdo walaal shariif ha noqdo kuu doonaa noqdo nina uma hambeeyo ninkaan israahdo wuu qaldan yahay fikraddayda markaan ku eego anaan qofna weydiinin kaan israahdo wuu qaldan yahay ayaan bulshada yara tusaayo ilaahdaa bal eega war hadda waxan bal eega ma saxbaa mise waa qalad war haddayaan la ydin waalin war meelaan jirin yaa la ydin dirin habar baa soo barooratay waxay tidhi waa inaan ka igiyo sidano tanaa ku dhacdayo oo habartu soo ma ogeyn inta habrood ee hore u baroortay inta habrood ee hore u baroortay miyaanay ogeyn soo markaa iyadu may faraxsanayn soo may dheregsanayn soo xoolihii ummadda kumay raaxaysanaynin damiirku ma ku jiray ah tanaa kugu dhici doonta ha xamisho maanta waanu ognahay waa inankeedii waanu ognahay waa hooyo waanu ognahay way beer jilicsanta laakiin ha adkaysato hooyooyin badan baa dhibtan soo maray ha adkaysato that's the point ma aha inay saxaafadda la soo istaagto maanta dhiig bay ka yimi shalay ceeduu lahaa maanta tan kalaa ku dhacday waxaa inay saxaafadda la soo istaagto ma tolaay buu yidhi tolaay reer hebeley buu yidhi waa lay haystee buu yidhi maxaad nooga soo sheegay imisaa dad lahaayeen tolaay kuwa adiga cid kuu xigaa imisay lahaayeen tolaay cid kale bay iska dee mikrofoonna ma qaadan jireen suuqa ma la soo gelin jiray universal ma soo wareysan jirtay BBC-du ma buunbuunin jirtay haddaba dhibta iyo tacadigu waa kaa islaamnimada soomaaliduna waa taa adeega soomaalinimada laydiin sheegayaana waa taa ninki damiir leh ee caqli leh ee garasho leh dib markuu isugu noqdo wuu garan karaa xaaladani ma dhabbaa ma dhayeelbaa ma saxbaa dadkani maxay aaminsan yihiin in amada uu ololeynayo ee calamaanta sita wallaahi mid aaminsan in cabdi ilay nin wacan ahaa in loo doodo inay sax tahay igu wallaahi baanu ku jirin waa wallaahi wallaan maraya wallaahi inaanu ku jirin kama doodi karaan waxay ugu doodayaan dadka kama qancin karaan haddaad hal su'aal ka weydiisaan wallaahi fikrad saxa oo dadka lagu qancin kara ma hayaan laakiin lacag lacag tani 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 waa khatar farxiya baashan farxiya leeda adoo murugaysan ayay kaa farxinaysa way kaa farxinaysa waxaad ku hadashay garan maysid waa inaad 2 sawirun soo qaado dabadeetana dadka tusta sawirada dabadeetana tala free waynu ooyeyna waa layna gumaysanaya waa layna haystaa waa layna helaya waa laynagu soo socdaa waa laynagu soo socdaa caalimul qaybka in laga sheekeeyey gaadhe nacasnimadu caqli xumadu iyo dadka laysleeyahay kiciya in caalimul qaybka waxa dhici doona laga sheekeeyo bal hadda eega berri baa mustafa sidan oo kale loo qaadanayaa wallaahi waa la qaadanayaa idinku eega waa wado bannaan berri ayaa wallaahi sidan oo kale loo qaadanaya xasan sheekh maxamuud baa muqdisho laga soo qaadanayaa inta tigreegu intay oromadu tagto oromo garan maysaan oromo waa dad aan weligood talin waa cawaan waa dad maanta moodaya inay heleen bismillaahi awooddii maraykanka mid ka weyn intay muqdisho tagaan ayay soo qaadanayaan xasan bay ka soo qaadanayaan muqdisho waxaa laysleeyahay reer muqdisho ku kiciyataa
ha calaacalaan, ha ka sii cararaan, ha dagaalamaan in balaayo ku soo socota ha ogaadaan. Laakiin waxay ismay weydiinin talama idinka aqbalayaan reer Muqdisho. Waxaa ilaa Muqdisho waa Soomaaliya, Hargeysana waa Somaliland, dalkanina waa Ethiopia. Shaqaba iskuma laha. Talow ma la idinka aqbalayaa xasan baa laga soo qaadanayaa Muqdisho? Maxay odhan waayeen farmaaja lasoo qaadanaya? Bal idinku hadalka dib ugu noqdo. Farmaaja lasoo qaadanaya maxay odhan waayeen? Waxay iska ogyihiin farmaajo in dadkiisa lagu soo kaxayn karo ilmaadeerayaal reer Ebel baynu islanna, maanta cadowga aynu isu kaashanno, xitaa qaladkaba isku raacno, intaa in lagu soo kaxayn karo ayay iska ogi. Sababta haddaba ay reer Muqdisho shaxda kale ugu dhigayaan ee xasan oo aan xil bahayn meesha loo keenayo maxay tahay? Haddaba leega waa in adiga lagu sii dardaar weliyo oo caalimulqaybka lagaaga sheekeeyo. Caalimulqaybka ilaahay baa og. Tolow oromo macadow baynu noqon doonaa markay xukunka qabtaan ee dalku ay baaleeyaan. Si wanaagsan bay inoola dhaqmi doonaan, maxay samayn doonaan geeska Afrika? Ma waxay doonayaan inay wada qaataan? Ma innaga ma inay ino gumaysteen baa u yaala istaraatiijiyad noocaasa? Ilaahay baa og, ilaahay ayaa og. Adigiiba waxaa la doonayaa in caalimulqaybka lagaaga sheekeeyo, lagu yidhaha saasay aaminsan, sidaasaa soo socota. Waa la qaadanayaa, waa la samayn doonaa, way dhici doontaa, u fiirsada. Haddaba leega hal qodob oo saxana ma haya, hal qodob oo saxa oo maanta ay isku difaaci karaan ma hayaan. Totally waxaan baroorka ahayn iyo oohin. Haddaba ma baroor iyo oohin baynu qaadi karaynaa? Maya. Ma tolaay buu yidhi baynu qaadi karaynaa? Maya. Ma waxaynu qaadi karaynaa yaa reer Hebelehe? Maya. Ma caqli gebigiisuba curyaansan oo lacag ku shaqeeya oo la iibsaday oo aan wax allaale iyo wax fekeroo ku dhex jiraa jirin ayaynu qaadi karaynaa? Maya. aniga haddii oromo ay soo dirsatay ama aan Ethiopia u shaqaynayo, sidoodan boorar soo samaysan lahaa. Boorar markaasaa markaa lacagtii soo dhacda odhan lahaa, eega eega firii haahey, dowladdu ha shaqayso, dadku ha wada socdaan, haahey waa arrin fiican, waa kana haahey. Baasha calaamadeedu waa iska muuqdaan, baasha calaamadeedu waa wax iska astaamo iska muuqda oo la yaqaano. Haddaba leega mar dhowna fadeexadda bartanaan idiin soo dhigayaa in amadaasoo wada shiraya oo ool qaar cusub xitaa xalayta la qabsaday, xer cusub ayaa xalay la qabsaday. Sa asxaabtayda wada waan xishmaynayaa, waa rag fiican, laakiin way shaqo tageen, way shaqo tageenoo waxay arkeen in maanta halkaa kambeynku ku jiro, lacagtu halkaa ku jirto. Sidii qalbi dhagax loogu qayliyey baa la aaminsan yahay. Haddii la yaro qayl qayliyo beriyo in ninkan kiiska laga fududaynayo, taasaa la aaminsan yahay. inta islaanta laga dhaadhiciyey ee ay gunti walba usoo furtay lacagtii sannad hore cabdi qasnada ku riday, tii laba sano saddex sano ka horreysay, tii ka sii shisheysay, inta ciyaalka loogu qaybinayo maskaxda loo dhigay waacaynka, waxaa lagu yeedo adigu waxaad samaysaayo keliya wariyayaasha annaga kugu soo xidhaynaa, telefoonadoodaan ku siinaynaa, habeen Universal baad garaacaysaa, habeen BBC-daad garaacaysaa, habeen kale waxaad garaacaysaa Hebleeyo, habeen Daer Caliso baad soo garaacaysaa, habeen Hebel Hebel kalaad soo garaacaysaa, habeen waxaad odhanaysaa un hadalla qiira ah, wax kale odhan maysid. Wallaahi billaahi wuu shubmay, dhiigga baasanka ka soconayay, saaka waxaan ugu tegay bartuu hurday, cawdu waxay ahayd cawo xun oo qadiifada, dhiikar buu lahaayo, dhiikarkii wuu ku kacay, dhabarka fresh looma dhigin, dhinacyadu way qallaleen, wuu bararay. Waxaas dhahay adigu intaa dhibis, annagaa sii buunbuunina markaa Soomaaliyeeg, ma geesigiinii, ma haliyeygii, berima mid baa la qaadanayaa, cabdi innaga waxba ina muu yeelin, Soomaali buu leeyay, oromo maxay ka doontay, oromo muxuu u geystay, amamaa dadku leeyay wada ogaadeen bay ahaayeen, oromo siduu amaa, berina waxaa lasoo qaadanayaa. Eega ninkani Soomaali buu leeyay, oromo waxba muu samaynin, berina farmaaja lasoo qaadanaya, halkiisa laga soo qaaday. Sababtu tahay reer Muqdisho leeyay oromo waxay doonaysaa inay Soomaali oo dhan xukunto. Haa, berina waxaa laydinku odhanayaa farmaaja qaraxyada isaga ka dambeeyey waanu xukumaynaa, waad sababa in looga yeedho, waa in jeel ogaadeen, waa in jeel oromo lagu xidho, waa laa ilaah. Waxaa la yidhahdaad been sheegayso xitaa mid run u eeg sheeg, haddaad been sheegayso xitaa mid run u eeg sheeg. Wallaahi ilmaha yar ee afar jirka ee markuu daawado uu qosliya,
anigu komendi ahaan baan u daawadaa, komendi ahaan ayaan u daawadaa. Markay sheekaynayaan waxay yidhaahdeen, waxaa soo baxay Soomaali oromada la socota oo taageerta oo tiraahda tan oo Soomaali Soomaali kale culeedinaysa. Hadeeg Soomaali Soomaali kale culeedinaysa, macidaynu culeedina baynu aragnay, weli ma aragtay cidaynu culeedinayn. Dadka aynu caqligooda leenahay kuriya caqliga kuriya mooyaane ee aynu la talinayno, ee aynu wuxu sheegayno, ee aynu leenahay war waxaan idinku jiray badownimada ka baxa dadka la qabsada, dalka la qabsada, waxaan aad wadaan joojiya, waa talo iyo nasteexo. In badan bay wax ku qaateen iminka, qaar badan oo ka mid ah ku u doodi jiray ereyo qaldan, waxyaabo qaldan, maanta way ka xishoodaan inay afka soo mariyaan wixii xaqiiqda markaynu doonayna wey way ka xishoodaan. Soomaalinimadii shaarka ahayd ay xidhaan, maanta way ku doodeen. Eega, maanta way ku doodeen, markii hore shaar iyagu xidhaan bay ahayd. Ood qofkay doonayn bay gelin jireen, kay doonayn bay ka saari jireen, siday doonayn bay ka yeeli jireen. Maanta su-aal keliya hortaalla, Soomaali baad walaaltay? Haa, halkaad ka gashaa Soomaali? Halkee baad ka gashaa? Ilaan haddaan iminka ku idhaahdo anigu isaaq baan ahay, oo aad igu tahay isaaq, halkaad ka gashaa? Waa inaan ku idhaahdo dee aabbahay awowgay kan kale waxaan ugu tagaa odayga labaatanaad ama odayga dhowr iyo tobnaad baan ugu tagaa. Waa inaan kuu geliyo ku awakaayo kaayo. Okay, Soomaali baa tahay samaha, Soomaali Soomaali waa, halkaad ka gashaa Soomaali? Cay maaha, ceebna maaha, xumaanina kuma jirto. Waa inuu ii sharaxaan walaal, waxaan ka galaa he halkaasaan ka gala. Shaarkii waynu ka bixinay markaa, shaarkii Soomaalinimada ah maanta kuma doodi karaan, sababtu tahay maba cadaba. Now, ceebna maaha dee, ceeb maaha, waa wax saxa. Shax kale soo dhigeen, shaxdaa kale waa shax laga shaqeeyo oo qurux badan si ay doodda ugu macaanaato aan looga gerhin. Waxay yidhaahdeen magacaan aad arkaysay aad leedahay Soomaali, sam Soomaali, waxaan oo dhani waa magac ka yimi Soomaal. Hadeega, xoolaha la meeli jiray, dadkani dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen. Maalmaalistii xoolaha la meeli jiray, geela Soomaal, ariga Soomaal, tan kale Soomaal, halkaasuu magacu ka yimiba. Ee wixii idinkaa yaro qurxiyey bay ku leeyihiino, markaa yaro qurxiseen abtirsiimaa ka dhigteenba. Yah, hadaba leega, waa dood jaban, waa maskax iyo caqli. Profesoree kasoo fikiray in sidan lagu doodo, intan lagu doodo? Profesoree kasoo fikiray, dood fiican bay usoo dhiibeen inamada, dood fiican ayay inamada usoo dhiibeen. Laakiin anigu wadaan idiin furay Soomaali, wadadaan idiin furay waxa weeye nimankii shaarka isku soo koobay inaynu ka bixinay oo cid la dhignay, tan kalena waynu kala doodaynaaye. Ah, asliyadda magacani Soomaal buu ka yimi, waynu xaqiijinaynaa. Iyagoo berina taana ku ceeboobay oo taagan ee Soomaal qudeema ee si kale u bedelay baynu arkaynaa. Ha, halkanku wuu soconayaa, hawshuna ma isteegayso, xaqdarradana garab ha siinina, xaqdarrada garab ha siinina. Dardaarankeennu waa inaydan xaqdarrada garab siin. Diiniyan waa inaan laydiin qaldin, oo aad garan kartaan diintu qofka noocan ee aad u dacwiyeyso, xaqdarrada ugu dacwiyeyso, maxay ka qabtaa? Garab ma ku siin kartaa? Diin buu qofkani waxa weeyaan aan ugu hiilinaya diin ahayn. Hadaba leega, waa inaan diin lagugu qaldin, labana waa inaan Soomaalinimo lagugu qaldin. Oo nin qudbadaynaya oo hadalkiisa laba jeer oo isku xigta, wallaahi waa naxay, laba jeer oo isku xigta ayuu marna nin Soomaaliya wuxuu ku sheegayaa oromo, oo wuxuu leeyahay Axmed sidee oo oroma ayaa filinkan ka dambeeya. Mid kale oo Soomaaliya uu leeyahay waan u doodayaana wuxuu leeyahay aynu Soomaalinimo ugu kacno. Hadeega, waa laba wax, looma dhexayso hal sentenis, uma dhexayso hadalka hal sentenis, hadalka uma dhexeeyo, waa isjibiyey. Taasina waa dood jaban. Waan idin wada salaamayaa, ku qosla, eega, fiirsada, iskaga baxa dabadeetana, baashaal ka dhigta camal. Aad baan idin salaamayaa.